salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan saaxiibayaal kusoo dhawaada mar kaleeto iyo barnaamij aan uga hadlayno xaaladda xiisadeed ee ka dhex taagan wadamada Suudaan iyo Itoobiya oo weli jiitamaysa dhinacyaduna maalinba maalinta ka dambaysa ay sameynayaan waxyaabo kala duwan oo xiisadda sare u qaadaya inkastoo mid walba uu isleeyahay taageero raadso wadamada dariska ayayna ku wareegayaan iyadoo sidoo kale safaaradaha gudaha wadamadooda ku yaala ay ka raadinayaan xiriirro diblomaasiyadeed oo xaaladan oo muddo soo jiitamaysa lagu xali. Aan ku bilownaa dawladda federaalka Itoobiya oo maalmihii la soo dhaafayba soo saaraysay war murtiyeedyo kala duwan oo la xiriiray xiisadda kala dhaxaysa wadanka Suudaan ayaa waxa ay wadaa dadaal dheeraada oo ay ku doonayso in xiisadda iyaga iyo Suudaan ka dhaxaysa waji kale ay u yeelaan amaba ay abuurtaan saaxiibo kala duwan oo ka caawiya sidii ay uga guuleysan lahaayeen xukuumadda Suudaan. Labadan dal oo Suudaan ay marar kala duwan sheegtay in dhulkan ay iyadu leedahay. Itoobiya waxay ku andacoonaysaa iyaduna in ay Suudaan khaldan tahay oo ay ku soo xadgudubtay xuduudda wadanka Itoobiya. Dhulkan muddo ayaa lagu muransanaa laakiin labada dhinac markii la fiiriyo Itoobiya ayuu dhulkan muddooyinkii u dambeeyayba ka tirsanaa waxaana jiray heshiis mar hore laga gaaray oo Al-Bashiir iyo Malazanawi ay kala saxideen waqti hore. Dawladda Itoobiya waxa kale oo ay Suudaan ku eedeynaysaa in dagaalkan iyo waliba dhaqdhaqaaqyadan ay wado ee xiisadda xuduudka aysan ahayn mid Suudaan ay awood u leedahay amaba tabarteeda ay hayso laakiin gacmo shisheeye ay gadaal ka soo wadaan. Ma aysan cadeynin cidda ay tahay iyo cidda gadaal ka riixaysa Suudaan laakiin Itoobiya eedeymo culus ayay u jeedisay oo ah in dagaalkan ama xiisaddan ay gacmo shisheeye oo saddexaadii ay ku jiraan oo ka baxsan wadanka Suudaan. Dawladda Suudaan gebi ahaanba arrimahaas way beenisay waxayna sheegaysaa in aysan waxba ka jirin Itoobiyana hadda wixii ka dambeeya ay iska dhicin doonaan. iyada oo wasaaradaha arrimaha dibaddu ay hadallo kala duwan hawada isu marinayeen muddooyinkii u dambeeyay oo wararkii ugu kala dambeeyay ay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo sheegtay in wixii hadda ka dambeeyay aysan gacmaha laaban doonin xadgudubka ay Suudaan wadana aysan u dulqaadan doonin kana hadashay in gacmo shisheeye ay ku jiraan. laakiin Suudaan oo dhanka kale wasaaradda arrimaha dibadda u jawaabtay ay horay u sheegtay in wadamadan ama aan idhaahday wadanka Itoobiya dagaalka iyo hawshan u wado ay tahay mid gardarra gaf khalad ah oo ay ku wadaan wadanka Suudaan iyagoo arrimahan ka hadlaya kana carooday arrinta la xiriirta gacan kaleeto ayaa meeshan ku jirta ayaa waxa ay sheegeen oo ay soo saareen war qoraal oo ay ku sheegayaan in ciidamada dawladda Itoobiya nabad ilaalin ahaanta u jooga gobollada South Suudaan iyo Suudaan isku haystaan gebi ahaanba meesha laga saaro. laakiin arrintaasi waa arrin ilaa jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa xiriirsan oo suurtagalnimadeeda aan lahaynin iyo sida ay waliba arrintaasi ku suurtagali doonto. iyada oo culayskaasi uu jiro oo Itoobiyana eedeynta jeedinayso Suudaanna dhinaceeda ay eedeyntaasi jeedinayso warkii ugu dambeeyayna uu ahaa ciidamadan hanagala baxda Itoobiya lama aamini karee maadaama oo ay xiisadi nagala dhaxayso sidoo kale tana ay hadallo aan wanaagsaneyn oo gaf noo ah ay ku hadlayaan Suudaan maadaama ay halkaasi taagnayd waliba ay sheegayeen in dhibaatooyin dadkooda shacabkii kala kulmi karaan ciidamadan ayaa waxa soo baxay war kaleeto kaasi oo ah in dawladda Itoobiya ay wado dadaallada diblomaasiyadeed wadamada dariska la ah ay kaga shaqeynayso in awoodooda ama iskaashigooda iyo xiriirkooda ay xilligan xoojiyaan. taliyaha guud ee ciidamada dawladda federaalka Itoobiya Burhaanu Julla oo ah nin markii Abiy Ahmed loo fiiriyo xaaladihii ugu dambeeyay iyo xiisadihii kala duwanaa ee gobollada waqooyi wadanka Itoobiya ka taagnaa lagu magacaabay kadib markii laga shakiyay generaalkii isaga ka sarreeyay iyo generaallo badan oo isbeddello lagu sameeyay oo isagu ku soo baxay isagoo abaanduula aha in uu noqdo generaalka ugu sarreeya ciidamada guulana uu soo hoyiyay sida ay wararku sheegayaan dhinaca Tigrayga. inkastoo weli xiisada xagga lafteeda ka taagan tahay waxa uu soo gaaray wadanka South Suudaan. South Suudaan iyo Itoobiya muddooyinkii u dambeeyay iyaga laftooda calaqaad wanaagsan oo la dhihi karo inkastoo ay dhibaato u dhaxaynin laakiin calaqaad aad u wanaagsan ma uusan u dhaxayn. waliba dadka qaar baa waxay sheegayeen oo siyaasadda indheynaya culays ayaa ka dhex jira ama labada wadan laftoodu dhinaca diblomaasi ahaan aad isuguma wanaagsan burhaanu julla taliyaha ciidamada Ethiopia iyo taliyaha ciidamada South Sudan ayaa waxay kala saxdeen heshiisyo iyo iskaashi ay ciidamadoodu iska kaashan karaan kuwaasi oo dhinaca xuduudaha sirdoonka iyo waxaaba kaleeto oo dhinaca militariga ah iskaashi buuxa ka sameyn doona arinta waxa mar kale ka xanaaqday dawladda Sudan oo sheegtay in aysan suurtagal ahayn inkasta oo ina si toos ah u aadin dhinacyadan oo ama aynan waxyaabaha dhinaca hoose ama diiqa telefoon iyo xiriirada diblomaasiyadda hoose ay sameeyeen la ogaan karin laakiin wajiga sida ay u bedeleen iyo habka ay uga jawaabtay ayaa muujinaya in ay aad uga xumaatay dawladda Sudan arrimahaasi la xiriira xiriirkan cusub ee military ee dhaxmaray wadamada sababtoo ah haddii uu xiriir iskaashi labadan wadan ee Sudan iyo Soomaaliya labadooda is yaqaan saaxiibaha ciidamadoodu is lahaan jireen de kala go'ay weeye fursadda kale ee meeshan ku jirta waxa weeye wadamadan waa wadamo si weyn isu yaqaan xuduudo leh waxa intaas oo dheer in dawlado ama dawlad islaami ah iyo laba dawladood oo aan islaami ahayn ay kala yihiin saddexdan dawladood marka la fiiriyo waxa intaas oo dhan markii loo fiiriyo haddana ku sii hoos jira gobolkan abiye isku hayaan South Sudan iyo Sudan ee ciidamada nabad ilaalinta ee Ethiopia lafteedu 5 kun ku leedahay ay ku sugan yihiin ayaa waxa uu yahay gobol shidaal iyo dhul beereed iyo khayraad badan ceegaago oo qaybo kala duwan oo ilaa iyo 400 square oo miles lagu sheego ama mile ee dhulka lagu sheego ayaa haddana ay tahay xiisad kaleeto oo labadan dal maadaama iyaga laftooda oo culayskaasi halkaasi ka jiro waxaaba oo dhan markaan fiirino waxaad moodaa marka xiisadu in ay hadda balaaratay oo kali aha aysan noqon doonin Ethiopia iyo Sudan maadaama oo Ethiopia markii horeba ay qiimo tuurtuuraysay oo Masar baa ku lug leh Maykana ku lug leh wadan kaleeto marka la fiiriyo saaxiibo dhow Eritrea iyo Ethiopia weeye laakiin in South Sudan iyo Ethiopia iskaashigan sameystaan ayaa iyadana waxay tahay mid xiisadii geeska ka jirtay waji kale u yeelaysa waana arinta xilligan ay Sudan ka cabanayso oo ay u aragto in dawladda Ethiopia ay khalalaasay guud oo dhinaca geeska ah wado ayna saameyn doonto haddii arintan aan wax laga qabanin gobolka oo dhan waa hadalkoodii ugu dambeeyay ee wasaaradda arrimaha dibadda iskaashigana culays kaleeto ayuu keeni doonaa waxa laga yaabaa inay yimaadaan iskaashiyo kaleeto wadamo kaleeto ama Ethiopia la galaan ama ay Sudan la galaan taasina mar walba xiisad ayay sii kordhinaysaa Ethiopia dhulkan ay isku hayaan Sudan waa dhul xuduud ku yaala qaybo badan waxay sheegayaan dadku in ciidamada Sudan la wareegeen laakiin dawladda Ethiopia sida xaqiiqada ah dagaal toos ah oo foolka foola oo ay u soo qasaday oo hubka noocyadiisa kala duwan iyo difaac adaga ma jiro laakiin way jiraan iska hor imaadyo dhaxmaray dhinacyadan ilaa iyo hadda cid xaqiijin karta haday tahay warbaahinta guud haday tahay dadka arrimaha siyaasadda indheeya guud ahaan labada dal laftoodu inay iska hor imaadyo ay dhaxmar mareen meelo iyo khilaafaad iyo hadallo la isu turturaya bay sheegeen meel dagaal foolka fool uu ku dhaxmaray ma aysan sheegin inkasta oo la og yahay xaqiiqana ay tahay in uu iska hor imaadiyo aan badanayn ay dhaxmareen laakiin xiisad aad u kulul oo maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daraysa ayaa wadamadan u dhaxaysa hore baan idin ku sheegay ayaan filayaa wadamadan cid kala qabatana ma jirto iyagana meel kale ayaa u urayso iska urinayaan oo ah biyo xireenka wabiga Nile oo la doonayo Ethiopia in cadaadiska lagu xoojiyo intii awoodeeda la baxdo ay sameyn lahayd waxyaabo biyo xireenka ku saabsan in wajiga labaad buuxiso oo bilaha soo socda ay dawladda Ethiopia sheegtay in ay buuxin doonto waxa kale oo meesha ku jirta xaaladda guud ee gudaha wadanka ka jirta waxa la daa furaya oo ay madaxdu ku soo qulqulaysa deegaanka Sidaamo oo deegaan cusub oo deegaanada wadanka Ethiopia ka mid noqon doona oo madax banaani la siiyay awal hore shucuubta koonfureed ka tirsan laakiin hadda madax banaani helay oo ka go'ay halkaas ay madaxdii dalka oo dhan ku soo qulqulayaan ololihii doorashada ayaa wadanka ka socda xiisada kala duwan ayaa meelo ka taagan culayska raiisul wasaare Abiy Ahmed Mayaro wuuna ka sii daraya marba marka ka dambaysa siyaasad ahaan hadalkiisuna ma badno mudooyinka u dambeeyay dhaqdhaqaaqiisuna ma badno marka la fiiriyo inkastoo xaaladda COVID-19 jirto haddana waxaa loo sababaynayaa xaaladda guud ee wadankiisa iyo wejigabaxa uu kala kulmay dagaalkii oo dad badani ay ku cambaaraynayeen ay ku eedeynayeen Raiisul Wasaare Abiy Ahmed waa waxyaabaha wejigabax inuu kala kulmo dhaqaaq badan inuu sameeyo aysan u suurtagal karin ay dad badani sheegayaan marka la fiiriyo xaaladda guud ee wadankiisa ka jirta laakiin waxaad ogaataan in xiisadii ay balaaratay dadaaladaasina ay jiraan أول هربا حانتا السودان إن لجرب سينا يو إلعالي ميلتري يو حاوي دبك الريح واللغوة دو واي جرتي ودمادة تونك اللي قبانا مصر با كامي داحيد حدا إريتريا إثيوبيا يالوح آنين هياملو آنين يو دي ودمادة يو درس لحدنا إن او أفواركي تاغيري يو Raiisul Wasaare Abiy Ahmed أي داد بداني او آنين يان حدا وحا سوكر ارتي إن سالفكير إيا سود سودان إيا جبا hardan uu ku soo kordhay oo iyaguna dhinacooda hardanka ka soo galeen maalmaha soo socda jawaabaha iyo hadallada iyadoo sidoo kale tan laga warsugayo go'aamo ay wasaaradda arrimaha dibadda arrimahan ka soo saari doonto hore u sheegtay in biyo xireenka wabiga Niil iyo siyaasadda Itoobiya ay waji cusub ka qaadan karto waxyaabahaas oo dhan marka aad fiiriso waxaad moodaa in ay isbedeli doonaan xiisadda geesku culayskeedana ay leedahay ilaa iyo haddana meel aan la saadaalin karin ayay u socotaa